waxaan u soo joognay iyada oo ay la isku dilayo qabqablayaal kala duwan iyada oo dadka lagu afduubo oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ka haysato qofkii wax haysta dhakhaatiirta ganacsatada ciyaalka xataa inta la afduubo meelaha naqaano la geeyo waynu usoo joognay oo BM-ku oo ay nimankaas madaaficdooda iyo BM-ka ay ku jawaabayaan ciidamadii AMISOM ee joogay ay dadkeennu aada iyo aada dhibaato weyn ugu qabeen oo maalin walba ay guryo lagu dumin jiray oo intaasoo dhan dhalinyaro iskuullo u socda jaamacado u socda salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin gudoomiyaha gobolka banaadir duqa caasimada wasiirada xildhibaanada maamulka gobolka banaadir ganacsatada gabdhaheenna soomaaliyeed ee sharafta leh hay-adaha amniga dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caawa waa habeen kale oo qurux badan oo aan u damaashaadayno waxqabadkii labadii sane ee ina dhaaftay ee gobolka banaadir oo laynoo soo bandhigay maqal iyo muuqaal muujinaya wixii la qabtay. Waxaan markhaati ka nahay magaaladan sidii ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay farqiga u dhexeeya. Magaaladan waan u soo joognay iyada oo meel walba isbaaro taallo, beelo u kala xidhan tahay, maalin walba dagaal u dhaco, dadku aysan rajo weyn aysan lahayn oo aada iyo aada dadkeennu ay u moral jabsanaayeen. Waxaan u soo joognay iyada oo ay la isku dilayo qabqablayaal kala duwan iyada oo dadka lagu afduubo oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ka haysato qofkii wax haysta dhakhaatiirta ganacsatada ciyaalka xataa inta la afduubo meelaha naqaano la geeyo deedna ransam iyo lacago madax furasho ah laga qaato dadka oo dhibaato aada u badan ku jirtana waan ka soo marnay magaaladan. Magaaladan oo intay argagixiso hareereysay oo dhinac walba ka martay ay magacyo u bixiyeen oo nihaayat almuctadiin iyo la yidhaahdana waynu usoo joognay oo BM-ku oo ay nimankaas madaaficdooda iyo BM-ka ay ku jawaabayaan ciidamadii AMISOM ee joogay ay dadkeennu aada iyo aada dhibaato weyn ugu qabeen oo maalin walba ay guryo lagu dumin jiray oo intaasoo dhan dhalinyaro iskuullo u socda jaamacado u socda jidadka u xiran ayaga oo siraad meel aada moodo jidkii siraad la wada marayo na waan soo joognay iyada oo inta Morian ay dhigato jidka dadka biyaha qashinka la cabsiinayana waa usoo joognay. Marka magaaladan wax walba waan soo joognay, caawana waxaan u joognaa iyada oo laamiyadii aad arkayseen oo la dhisay iyo kuwa la dayactiray oo ay ku qiyaaseen sida hadda maqlayseen dhowr iyo konton
كيلومتر